سليم سمح وقوب بعض غايم الواحد ديك سنايا لدوينا هنان فرارو غيت اسمي سليم سمح وقوب بعض غايم الواحد ديك سنايا وهقا saddex maalmood oo kala duwan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada mudug iyo cayn ee Puntland waa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay uga socotay dhageysiga dood la xiriirta eedaysanayaal ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab oo shabakadoodu ay ka hawlgalaysay xaafadda Israa'e ee magaalada Gaalkacyo dhalinyaradan argagixisadu aymaanka iyo miyirkaba doorsiisay ee u adeegsatay dilka dadkooda iyo ummadooda waxay ka hawlgalayeen xaafadda Israa'e sida xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay waxay ururka Al-Shabaab dhammaantoodba ay ku soo biireen sanadii 2017kii waxaa shabakadooda aasaase u ahaa marinkana ka habaabiyey Maxamed Axmed Cali Cawka Jeeri oo ka mid ahaa kol hore 18kii mujrimiin ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ay xukunka dilka ku fuliyeen caska magaalada Gaalkacyo maanta ayaa dhageysiga dacwadii ugu dambeysay ay u fariisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus ee gobolada mudug iyo cayn ee Puntland qareenada u doodaya eedaysanayaasha iyo xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida ayaa labaduba ay isu weydaarsadeen dood dhinacyo badan taabanaysa oo midba midka kale u weerar ku yahay waxaa maxkamadda goobjoog u ahaa ehelada waalidiinta eedaysanayaasha lagu eedeenayo inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab balse markii dambe noqday xukumanayaal xukunna kala duwan ay ku dhaceen waxaa sidoo kale maxkamadda goobjoog u ahaa saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Puntland qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ehelada dadkii ay kooxdani dilalka ay u geysteen ee dibanayaasha kiiskan iyagu ka ahaa saacad ku dhawaad ka soo socda waxaa daawan doontaan maxkamadda iyo hanaanka ay u dhacdo oo maxkamaddu labada dhinacba waa xeer ilaalinta iyo qareenaduba ay isweydaarsanayeen xoogo kala duwan waxaana maxkamaddu inta ay socotay lagu soo bandhigay muuqaal qiraaleed laga duubay eedaysanayaasha kuwaasoo afkooda iyagu ku qiranaya dhibkii ay geysteen marka horese waxaa maxkamadda daafuraya gaashaalna sare cabdiraxmaan warsana jaamac guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Puntland gobolada mudug iyo cayn bismillaahi raxmaan raxiim allahumma salli cala sayyidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim maxkamaddu waa furan tahay bismillaah alxamdulillaah wasanaa'u lillaah walshukru lillaah walkibriyaa'u lillaah walcadamatu lillaah wa sala allahu wasalama calaa muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam wa bacdu toddobiyo labaatankii bishan january maxkamaddu waxay u fariistatay garmaqal waxaan halkan ka jeediyey doodii lixda eedaysane oo kale ah Farxaan Faysal Salaad Hirsi 19 jir ah Ina Ubax Axmed Weheliye Cabdullaahi Faysal Xuseen ciid 19 jir ah Ina Cali Ina Xaliimo Maxamed Xaashi Barkad Cawil Xirsi Nuur 19 jir Ina Barlin Cali Xasan Liibaan Aadan Muuse 20 jir Ina Nimco Xasan Mahdi cabdiraxmaan cabdiqani farxaan cabdullaahi 18 jir ina khatro maxamed nuur cabdiraxmaan cawil maxamed 18 jir ina samsam salaad kuwaas oo ku eedaysan shareecada islaamka adilada aayadaha qur-aanka iyo axaadiista ay ku xadgudbeen
iyo heerka lambartayn qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad iyo qodobka 434 heerka qaarta waxay joogtay markii aan ka soo hadlay eedeyntoodii waxay joogtay eedeysanaha lixaad oo aan dacwadiisa dhammeeyey qareenkuna muxyiddiin oo qareen u ahaana uu dhagaysanayay inaan bilaabo baarista booliska iyo wixii lagu eedeynayay hadday ahaayeen adilooyinka shareecada islaamka iyo haddii ay ahaayeen dembiyaday galeen qodobada waafaqsan qareenku si fiican buu u maqlayay nin walba taariikhdu wax dilay iyo ninkuu isagu gaar u dilay iyo ninkuu soo ilaaleeyey iyo ninkuu hubiyey meydkiisa halkaana ku qoranta waxa laga soo tegay ma jirto bukhaari ma joogin laakiin muxyiddiin waa joogin waan u dulmarayaa qareennada aan joogin si ay uga faa'iidaystaan gaashaanle sare cabdirashiid xasan xaashi gebigebi 27 bishii toddobaad 2018 dulqarnayn salaadi cishe kabacdi waxaa ku dilay farxaan faysal xirsi daalin munir gacanta koowaad 9 sahanka iyo soo wiidaynta waxaa lahaa cabdiqani farxaan kulu gaashaanle gaandi cabdiraxmaan nuur 22 bishii 4aad 2017 xere inji abbaaro 9 fiidnimo waxaa gacantiisa ku dilay barkhad cawil xirsi nuur sahanka iyo soo wiidaynta waxaa lahaa kulu waa xarak magaciisa xarakiga waa cabdiqani kulu xildhibaan mukhtaar axmed tinle iyo ibraahim sheikh waxaa gacantiisa ku 22 bishii 3aad 2020 makhaayadda ohio salaadi cishe kadib waxaa gacantiisa ku dilay barkhad cawil xirsi nuur iyo farxaan faysal munir nina gacanta koowaad lahaan nina gacanta dalbaad ah labadaa marxuum labadaa nin baa dilay gaashaan la dhexay xaashi aadan cilmi xaashi fari 18 bishii 11aad 2019 kabidda abbaaro salaada maqrib ka hor waxaa ku dilay farxaan faysal munir hubinta meydka waxaa lahaa cabdiqani farxaan kulu ayaanle ildheere maxamed
labaatan iyo afartii bishii 11aad 2019 hotel Chuba salaada ishe kadib waxaa ku dilay Abdullahi Faisal Hussein hubinta waxaa lahaa kulub Xildhibaan Abdixakiin Macallin Daahir Libiya 23-kii bishii 5aad 2018 hotel Kalansi salaada cishe kadib waxaa ku dilay Liibaan Aadan Muuse hubinta waxaa lahaa Abdiqani Farxaan Kuluu Ismaan Xidigle Ismaan Xuseen Ismaaciil 10-kii bishii 4aad 2019 masaajidka Abu Hurayra salaada cishe kadib waxaa ku dilay Barkad Cawil Xirsi Nuur sahanka iyo wiidada waxaa lahaa Cabdiqani Farxaan Kulu iyo Cabdullaahi Faisal Xuseen Ciid Siciid Jaamac Maxamed Siciid Maradoon 10-kii bishii 10aad 2020 masaajidka Aba Hurayra salaada maqrib kadib waxaa gacantiisa ku dilay Barkad Maxamed hubinta waxaa lahaa meydka Cabdiqani Farxaan Kulu Bashiir Maxamed Xaaji Xuseen 26-kii bishii 2aad 2018 xaafadda Garsoor waxaa gacantiisa ku dilay salaada maqrib horteed waxaa gacantiisa ku dilay Farxaan Faisal Xirsi Munir hubinta waxaa lahaa meydka Cabdiqani Kulu Cabdi Jaamac Xasan Cabdi Guube 5-kii bishii 4aad 2020 Jiro Bariis maalinnimo waxaa gacantiisa qarax ugu xiray baabuurkiisii Liibaan Aadan Muuse Cadde halkaasoo baabuurkiina ku burburay asagiina ku nifgaayay Xildhibaan Cali Faarax Bootaan Cali Ejis Hotel Kalansi maalinnimo waxaa qarax ugu xiray baabuurka Liibaan Aadan Muuse Cadde waana ku nifna waayay baabuurkiisina waa burburay Maxamed Cismaan Aadan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug baabuurkiisii waxaa qarax ku xiray Liibaan Aadan Muuse nasiib wanaag waa ka badbaaday guddoomiyuhu taliyihii hore Cabdiqani Xaabuun gaarigiisii waxaa qarax ku xiray Liibaan Aadan Muuse laakiin wuu ka badbaaday intaa oo jariima ah oo labeentii gobolka Mudug ah madaxdii iyo saraakiishii dalka ah waxaa gacantooda ku dilay ragga aan kor ku soo sheegay magacyadooda soo sheegay walaa taziru waasiratan wisra ukhraa
وآيات صحيحة دنبي أيسان لحين ساري من قفنا قفك للدنبي جيسا مصاري كان لباب سيقي يقصوه قبصة دي كتابك من هاجك بقاري وحو كش لكي هدي قف قف عير سنية قفك لقبطوه يرد دوب قبطوه وكي عير سنية انت سوق على طوري كل دعبه وقول انتو ورنتي شرعة الإسلام كوحة شيء سهاد لك عن تيسة أيها القولي وحان محكمة الدرجة كواد إذا ماذا قلب كسيده هي الدنبياء العلوس قبل هذا المدوك هي عين هوركياني إذا إسان محمد ديق عبد حسين محمد ديق سيدو دي توبان شيره إن الديق أحمد علي كل شيء جبوتي دقن قالكاية شرعة أيوه شرعة الإسلام كي يقول ربدي الحير كله وقفي حير نمبرتين فرغدي الساء ودو كي صلبات فرغدي صلبات أيوه لوابق الصوتن يأفر حير كان قارت الصومالية فرغدي صلبات تحرع حاشد اللمبركيد اللي هاي F إسبارو قابع دع إسبارو قبل كمدوك ترده دو تهاي لابو لابوكن إيكو إيه لغوري سيداتي بيشي لبات لباتن إيكو كون أصاب سنايد قنقار قل دعوة ديد فافاهين تا إيدا خير الالنت إذا سنها كركو حسن ما شيئين إنو كاتر سنيهي أرورك الشباب منقرن بل سيه وحو قرطي وعديي إنو لعق لأرورين تري الشباب منير فيصل حرس أو أي وضع أي حد كهر صاحب أهاين لعقتاس وحو لسو أروريي صدح بلود أو بشي بحال مرتهي سيدا وقرال كيسة كشيغي وحونا كاقاتي صدح جير منير لعق كلاعة كو شنبقل وشلينج الصومالية لابو مليون إيه شنبقل وشلينج الصومالية صدح لبن مليون وشلينج الصومالية إذا يسنوه وحو ويدي الشباب منير فيصل حرسي لعقتا أن أرورينا إنه وحي تهي إيشي وحونا أشياء منير إنا يتحي سكاوات الشباب كليه وانا بشي أقود دنبيسي لعق وأروريو مركا كدب وحو شيغي إنو صو وعي الشباب منير فيصل حرسي مركي أفراد بشي أفراد معني وحونا عديي إنو ديري إنو أطاقو منير كدب مركو أقادي لعكتوني سكاوات وحونا يري منير فيصل حدادن إي إمان وحي كقودعه أديقى أيام مسؤول كأه ومن التقين إيريسانو محمد دير أفر بري كدب وحالة حري منير فيصل حرسي وأنيقى إيهان جبيي إينا دارين إيهي مركي هوري
markii horena lacagta aan la ururinayay la ururin jiray kama warqabin inay sakaawaa tahay markaan la ururinayay lacagta. Qaybta baarista dembiyada CID waxay caddeeyeen inuu lacagta sakaawaadka ah la ururin jiray Muniir Faysal Hirsi sida uu ku caddeeyey kufishinka ama qiraalka garsoore hortiis looga qoray, waxayna caddeeyeen in dembi dhacay kan galayna uu yahay eedeysanaha sare ku xusan mar hadduu sakaawaad gacantiisa ku soo ururiyey waaya eedda xeerlaanta. Xeerlaaluhu markuu arkay xaashida gungaarka qaybta baarista booliska CID ee gobolka mudug Galkacyo, xeerlaaluhu markuu arkay qiraalka looga qoray garsoore hortiis, waxa uu caddaatay inuu la shaqeeyay saddex jeer oo uu lacagta la ururinayay Muniir Faysal Hirsi. Sidaa darteed xeerlaaluhu wuxuu soo jeedinayaa inay go'aan ka gaarto eedeysanaha maxkamadda sharafta leh ee darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka mudug iyo cayn goobaha ay ka dhaceen dilalkii qorshaysnaa ee dadka lagu laayay badido. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay qaraxyada iyo burburka gaadiidkii lagu xiray qaraxyada oo hadda qaarkood yaaliin xarumaha booliska, xeerlaaliyaha waxa uu caddaatay in dembi iyo dunuub waaweyn ay dhaceen, kuwa galayna ay yihiin eedeysanayaasha sare ku xusan. Xeerlaaliyuhu shareecada iyo qodobka iyo xeerka loo gafay xeer nambartayn farqadii qodobkiisa labaad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamka oo aan soo xusay aayadihii iyo axaadiistii quseeyey. Firagar eedeysanaha shanaad iyo lixaad oo kala ah Cabdiqali Farxaan Cabdullaahi 18 jir, Ina Khadro Maxamed Nuur iyo kan labaad Cabdiraxmaan Cawil Maxamed 18 sano jir ah, Ina Samsam Suleymaan Xasan. Waxaa xeer ilaaliyaha u caddaatay inaysan gacantooda ciidna ku dilin labadaas eedaysane, balse ay ka mid ahaayeen xubnaha ururka argagixisada Al-Shabaab una qaabilsanaayeen hubinta meydka iyo marin habaabinta bulshada. Markii qofka meesha lagu dilo oo dadku yidhaahdo nimankii dilay xaggee aadeen, meeshii halkaa aadeen ay xagga kale u sheegi jireen. Ayna u gafeen qodobka labaad farqadiisa labaad xeer lambartayn gebagabada eedda. Sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada mudug iyo cayn
ka codsanaya in lagu xukumo eedaysanayaasha mid walba dembiga uu galay ciqaabtiisa. Wabillaahi tawfiiq. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka iraahdo soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta. Qodobadii uu ka hadlayey, qiraalada uu ku sheegay, fiidiyowyadii, kadib waxaan rabaa inaan u gudbo. Waxaa soo haray maqal iyo muuqaal laga duubay iyagoo xor ah geed hoosti fadhiya, askar iyo midna aysan la joogin, wariye uu ka duubay. Iyagana waxaan wariyaha ka codsanayaa inuu ii soo saaro maqal iyo muuqaalka Muniir Faysal iyo Barkhad iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Faysal Xuseen Ciid Cali Aadan Muuse, afartaa oo qirtay inay gacantooda wax ku dileen. Waxaan kaloo xusuusinayaa dadka iyo guddoomiye iyo garsoorayaal, ayda xusuusinayaa labada eedaysane oo kale. Waxaan ku sheegi doonaa wixii ay galeen gebagabada markaan raacinayo. Magacayga waxaa la Barkhad Cawil Xirsi. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan bartay iskool, waan bartay dugsi hoose dhexe, waan bartay. Hadda shaqadeeda haya waxay ahayd bajaaj. Bajaaj? Goormay ciidanku soo qabteen? Waxay soo qabteen bishii 10-aad 23-deedii habeen bacda maqrib. Sanadkee? 2020-ka. Waaye. Magacaaga xarajiga shabakada uga tirsanayd? Magacayga uga tirsanaa Barkhad. Goormaa shabakada soo diray? 2017-ka. Bishee? Bishii 1-aad. Meelahaas ahay? Xilliga tababarka noo bilaabmay waxaan ku soo biiray 2016-ka bilihii ugu dambeeyey. Adoo 17-aad meelaha? Haa. Waaye. Intaanaad tababarka iyo wax kale u gelin, yaa kugu dhaliyay fikirka ah inaad shabakada ka mid noqoto? Jeeri nin la dhahay u dhaliyay. Jeeri? Haa. Magac kale ma utaqaanaan jeeri ahayd? Maxamed. Maxamed Jeeri? Haa. Ma tilmaan ka bixi? Ma nin yar baa mise nin weyn? Nin weyn weyn. Haye. Maxaa jeeri loogu bixiyey? Lug buu ka dhutiyaa. Lug buu ka dhutiyaa? Haa. Muxuu magaalada Gaalkacyo ka qaban jiray isagu shaqo caadiya? Isagu dukaan buu lahaa markii ugu dambeysana bajaaj lu ahaa. Sidee idin kugu soo biiray shabakadeedii inaad ka mid noqoto uga dambeeyey? Wuxuu uga dambeeyey anoo ilma yaraa dukaankiisa wax ka gadgadan jirnay. Waqti hore ahayd dukaankiisa ima jirnay, asagaa nagu tashkiiladay inaan shabakadan kusoo biirno dad kala dagaalno. Qaabkee? Yaa. Qaabkee? Marka hore wuxuu noogu soo biiriyey qaab ah inaan diinta u dagaalamano. Kow. Markii dambena dadkii yiri dadku waa gaalo la dagaal. Dhalinyarada shabakadaada ka tirsan yaa madax u ahaa oo shanta gaaraysa? Lixda qofa? Anaa madax u ahaa. Waxaad iyo kala gudubtaa shabakadaada inta qof ay ku jirtay oo ugu madaxda u ahayd? Waxay ahaayeen Muniir, Kuluu, Abu Jonga, Barkhad iyo Liibaan. Liibaan? Haa. Lixdan? Lixda ayaa dilaa? Yaa. Yaa qaybta dilka qaabilsanaa wax dilay lixdaanin? Aniga iyo Muniir. Labo? Iyo Abu Jonga. Haye. Iyo Liibaan. Afar? Oka. Afar baa hudushay. Waxaa lahaa Ohio. Ohio? Haa. Ohio maxaa lahaa? Ohio meel yiraahdo oo lagu dilay Mukhtaar. Mukhtaar? Haa. Mukhtaar? Haa. Mukhtaar Cumar Tiile? Miyaa? Abtiriskiisa ma aqaan, laakiin Mukhtaar baa ladhaa. Maxay shaqadiisu ahayd? Yaa. Muxuu ku shaqaynayay? Xildhibaan buu ahaa. Dowladda hoose? Haa. Adaa gacanta koowaad lahaa? Haa. Waa gar. Waxaa kale? Yaa caawiyaha ahaa xabada koowaad? Maadaa dhammaystiran mise qof baa caawiyaha?
منير بعاوية منير بعاوية سفيا محاكرج مختار وابل جاندي أها سبيا الهيلة كترسة حيوكش إنش حلا إنش واقر ياكلة يو أبو هريرة دير كدعي أبو هريرة مسجد كابو هريرة إسنا يا قدش إنك ميقى عيسى إنك ميقى عيسى وحالة ده أبو هريرة دي هروي لو ده أبو هريرة ميقى عيسى ده أقام مقيا وكا مقيا وأبو هريرة دي هروي magaciisa waxaan faysalaad weey ee magaciisa xarakiya munir balda magaciisa galkacay qulshe ee gar waxaan ku bartaa gaana waxaan ku bartaa suutiga ku soo beere qabti jeeri ya jeeri qabti si maxaa qabilsanayda gacanta qabilsanayda waxa loo diray qab jirna gacanta say dilka dilka ah madax jibinta ah way sidee ku soo gashay shabakadan ee faafahi qaabka aad shabakada ku soo gashay iyo sida loo idin ku tashkiiliyay jiraan tashkiiladan jiray dukaankaasi ma tashkiiladan jiray ee dukaankaasi waxa ugu maajin hagaas loo tashkiiladan jiray qaabke ee waa ugu maajin oo tashkiiladan jiray waxaan u soo balan jiray qaabka ma soo balan shaabnimada anagana waxa kayaan xaqiiqda waxa ay u leeyihiin ku tashkiilay jiray ay ee washaqeynsan gaaladan baas ka qabna wadanka haystay waxa san ugu dhajir hayaal badan aan xusuusan aan dirtaan waad okay jeeri magac kale mootqana may waad maxay shaqadiisu waa jeeri marka laga yimaado shaqadu arshabab u hayay dukaan buu ganacsi u lahaa xagee ku yaala dukaankaas xafadeena xafade israac xafade israac way jeer muxuu ahaa taytalkiisu muxuu ahaa amir buu ahaa umal ku xiga umal ku xiga yaa sirri isaga umal umal abdul qadir umal baa sirri waxaad ii tirisaa inta qof aad tishay adigu gacanta aad lahayd na istaalka weyn mid aan ku dilnay magaciisa ma aqaan magaciisa ma taqaan may waay istaalka weyn baa ku dishay sanadkee ما حسوستو كل ود يا كل ود صح سنتك ما حسوستو واي نينكا اسبيتال فوينا كودشي كو يو دول خرنين ودا كودلني مغيعيه دول خرنيا كودشي دبي دبي دوها غبغبي غبغبي سرغال كترسن عيدمه بنت لاد واقف لبو كبيدا كبيدا يا كودشي فري ميا حاج فري يو غانت لواد وان لها ان اوهايو اوهايو maqaaxida leedahay galkacay ku taala yaa ku dishay inta dheere muxtar yaa muxtar yaa gacanta koowaad lahaa barqad lahaa